بسم الله الرحمن الرحيم سدوا صاحب يا ارن لياب لا يعني دين هيا ارنتن waxay u baahan tahay wacyi gelin guud arintani waxay si toos ah xaqiiqdi ay yaani tusaale muhiim ah siin karta dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaheen ee weliba guursada dadka ajaanibta I'm not in Uganda guys I'm back home in the US where I belong where I'm safe I'm gonna tell the truth. I don't give a shit he says on live to y'all. I'm gonna tell it how it is. That's why when everybody was like, you're losing weight, you're getting so thin. Yeah, because I didn't have no food. He'd go out and eat himself, but didn't want to bring home food, didn't want to buy food, didn't want to, and then ask me. Halkan waxaan idin ka hayaa ninkan aad arkaysaan oo loo yaqaan Daily Uganda. Baraha bulshada, gaar ahaan TikTok ku soo gudbin jiray duruufaha ku soo gudbin jiray asaga oo quraan akhrinaya dadka qaar waxay dhii jireen arinta quraan akhrisku kama aha daacad ama alla ka cabsi kama aha ee waxay ka tahay weeli ama dhimirka ayaa laga jiray hadaba arintan meesha waxa ku jira sidaad arkaysan gabadhan oo ahayd marwadiisa ama xaaskiisa oo ka soo haajirtay dalka Mareykanka dhalashadeeduna ahayd ama jinsiyadeedu u dhalatay dalka Filipiin ayaa calaf isku yeeshay waxayna wada joogeen muddo dhan 3 bilood waxa dhacday jirdil inuu ku sameeyay arrimaha la yaab kale ee gabadhaas markii ay dalka ku laabatay ay soo sheegtay ayaa waxa ka mid ahay nacayb inuu u qabay ummada Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya inuu u qabay ninkaas sababta ay sidaa u tirin waxay ahayd markay isguursadeen ayaa waxa bilaabatay falcelin aad iyo aad u ballaaran oo ka dhana xagga gabadha iyo ninkan maadaama oo loo arko in ay kala yihiin laba jinsiyadood ama laba ummadood ay ka soo korjeedaan dabcan gabadha dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyeen in ay tahay gabadhani gabar Soomaaliyeed in ay tahay bay u maleeyeen dabcan gabdhaha Soomaalida ay aad iyo aad ugu ekayd marka ummadii Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada wax badan loogu soo qoray ama fiidiyo ha noqoto ama wax weeye commentiyada ha noqoto waxyaabihii ummada Soomaalidu ay aad iyo aad ugu shamuumeen ama ay la yaabeen oo ay u soo bandhigeen ayuu fiiriyay kadibna wuu la yaabay wuxuu arkay ummada Soomaalidu yacni in ay ka falcelinayaan fiidiyowgooda oo ay taageero buuxa u muujiyeen sidaas awgeed asagu wuxuu u qaatay in ay caynayaan ummada Soomaaliyeed inay ka xun yihiin yacni inuu ka xun yihiin macnaha isagu maadaama uu yacni muslim horumar baad gaadhay horumarkiisa ama wax weyn guurkiisa ama marwadiisa iyo maarta noloshooda in laga xun yahay sidaas uu u qaatay waxaa la yaab lahayd oo kale gabadha jinsi ahaan cidda ka soo jeedo ama waddanka ka soo jeeday ee dalka Filipiin inuu iyadana nacayb u muujiyey markii uu ku jiro baraha bulshada wax hadal badan oo deen qaaf ah uu halka ka yiri sidoo kale arrinta meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay ee la yaab kale gabadhani yacni waxay tirsanaysaa ama sheegaysaa markii ku laabatay dalka Mareykanka waxaan joogaa iyo tirid haatan dalka Mareykanka oo aan horey uga imaaday haddana aan ku dareemayo xasilooni iyo nabadgelyo aan ku dareemayo markaan wada joognay ninkii noocaas ahaa dabcan waxay la jeedaa Daily Uganda noloshanada wax anaa ka mas-uul ahaa oo aniga ayaa kaafin jiray oo wixii aan ku noolayn markaa ayada aniga ayaa bixin jiray wuxuu igu sameeyay in uu account-kaygi loo garayo oo account-kaygi markasta uu isagu yacare uu afduubto ama uu loo garaysto oo isaga u gooni noqdo anigana uu baray fadiga dhigo waxay tiri lacagihi ku jira oo dhan in uu iga baxsado ama iga shubto waxay tiri oo kale gaajo ayaan ugu dhintabaytay la joogitaankiisii ama intii aan ka dhawaa ugu dambe gaajo ayaan ugu dhintabaytay oo iba siin jirin baytay waxaan cuno ama waxaan maaratay ee wax weeye imoona siin jirin bay sababtuna waxay ahayd bay tiri account-kaygii ayuu afduubtay oo uu loo garaystay lacagihi ku jirteena ka shubtay tiri marka siday awgeed aniga waxaan u dhintabaytay nolol xumo oo wuxuu sameynayaabay tii asagii intuu magaalada aado oo wuxuu cuni karo wuxuu cabi karo soo maaratay ee samaysto ayuu dib igu soo laabanayaa kadibna wuxuu igu sameynayaa jirdil iyo dhibaato sida aad halkan ka arkaysaanba waxaa muuqda jirdil yacni dabcan dhibaatooyin ama garaafayn dhiig yacni faruuryaha iyo bishimaha ka socda dabcan arrintaasi waxaa la odhan karaa mina aadantinimada way ka fog tahay haddiiba ay run tahay oo yacni fiidiyowgaasi unaan ahayn wax iyadu ka been abuuranayso oo ay ismaraysay unaan ahayn xaqiiqda dhabta ilaah baa naga og arrin kasta laba afeeleeda waxaa kale oo la yaab leh dabcan
من كان إنه نومه قننن أوكي أما ننمس كحديثو يعني أي مارتي وحوي أي بجنتهي أو نورمال أو ميكا وحوي يعني كان إنن قادم أما ننوالن أما ننن عادي هين أيوهي ماركا أرين تانو رن وحانو غصو وضع يا وحاي تاه كبرد عصي وحاي كيمة تدالك مرايكنك إلهي بعالحو قدر إنك ساقع أيضا أيا الدغوراتي أيضا أيا مرايكن كيمة أيضا أوي ماتن ننكا وعالن كدبنا أيضا بعال عرايس وي هذا بقى أنت ماشي كنت وحوي عن أغسطس على حصرنا يا وحاتها وحن أغسطس على يا وحاتها دمرك الصوماليات أنت وحي مضنتهاي وعيقلين جود أي مضنتهاي قبل الصوماليات أما دمر الصوماليات أو وحات شرا أرمها أدي هذا الشال وحي سيا حاجة رجع مرت أجانبتها كارهان هذي النقطة رجع أفريقيا تا هذي النقطة دتك ومضح عدانك هذي النقطة يعني الدمر الصوماليات أريد حسيا نلاش النوع عاسة أيه ترى حضبة عرين تاني وحي معناها مضنت هاي هو تصارين أما وحي مضنت هاي معناها تصار بوحة أو تبتصع أي مضنت هاي المركز هدي أتقول تعجبر الصوماليات وعدين مدوء أما نن عضانا وما تكلأ أجانب كا العهور نلاشوا المها سوح المقرية المو يعني جنسية هانتي سو ودن كاس مركز سقع ومن كاس كسو تشيدو أيوكو أبتر سنية لكن ننكا الصوماليقا هدي وقرصة قبر أفريكانا أما قبر عدانا المها أبنالو وحن نقنية المرهير هبيل أو اللي يقانو أي نقنية وانا السببت اللو يجلم أنا قبرلو مقرصان كرتو من محاكورة وحوية قالة مقرصان كرتو وشرعيقا يا مركو ربو قبلين لكن ننكا وقبان كرا شرق وقبرده ايضو قالا وحوي ديما كلا حيستا ننكا الصوماليقا وحوي اسلام كا قفك الصوماليقا ان ننكا شرق وقبان ايايا وقرسان كرا الماء وكتالونا وحو نقون ايا الماء اني هبيل اوه اللي يقانو نقون ايا مركا وحوي دوماركو وحياوة بادن وحوي حاطن ما دام انكو صومالي اهان بربر بادن نباتوين بادن انو قد عيال اي مركا دوماركا الصوماليات وضمينتي وحنا وباقيا هدي أدمرت أتجورسنيسي نن إن هذا كا جورسو وإن كا هين ألف هو عجيب ألف هو حليسي سب هو عجيب هو على مدى الوضع وحلاقة يا بقى إنه ألف هو قدر قف أجانبه وعن صومالي هين هدي بقى أدمر يعني شعلاش هاي أما حسيني سقف عن صومالي هين طبعا وين تجورستا قف نن وحضنا إسلام ودين إسلام كل شيء قل لي قانه وواحد ويمش وقرا وواحد وجوه يعني قف نوع عصا قرصة عدو كوم ديدين معنا قف إسلام هذا قرصين إذا تظن الجوار صمل هذا إسلام عطاي عد كود ديدا إسا ما درتوا لكنها لاون وحل هو أبو ري وأه إن هذا يعني هذا كقب قانن بربرك أمضى صمل هذا كقب قانن sida dab xalna ummad hadii markay baabacdo waxa lagu ogaadaa in jirtaankeeda waxa kamid ah ama beeskeeda waxa kamid ah ee dumarkeeda ayaa halaaba oo faasuqa wax weey aad iyo aad u halaaba marka dumarka Soomaaliyeedna ee haday baabeen oo yaqaan wax weey xaaladu xumaatay oo ay fogaatay oo wax weey dhaqankii iyo maarad waxyaab badan ay halaabeen ee dumarkeena way halaabeen waad garatay soomaa dumarku xiyaab badan bay niga xijaabiyo xiyaab badan bay ummad Soomaaliyeed u hayaan arurtiiba ka qayb qaadanayaan ragiba hagaajinayaan guriyoodiiba hagaajinayaan dhaqankii iyo waxan ku jira yaan wax kasta oo wanaagsan dumarkii ba bees waxa hadana dumarka haday halaabaan xaal la sugayaa waye burburkii iyo kala tag iyo dhibaatooyin dhacdo yaan waxyaabaha xuma ee inuu dhacay oo dhan waxa ka masuul noqonaya ama gundhig u noqonaya dumarkii Soomaaliyeed